xildhibaan maxamed abuukar islow ducaale ee habeenimadii xalay lagu doortay magaalada jowhar ayaa mahadcelin u jeediyey ergada dooratay iyo guddiga doorashooyinka siit ee dowladda hirashabeelle. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynaynaa allah subxaana watacaala kasugu maamulka hirashabeelle oo xaqiiqda doorashada furan ay qabteen kursiga noqowa xaqiiqa kuraaska ee loo wada mudan kuraaska ugu badan kursiga waa kursi qoortooye ah